waxaa ku soo beegay in wax yar si qaldan ah u fikirno oo kale qaar annaga nagamaynaysa waa soo dhaweynayaa go-aanka ay soo jeediyeen taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo kan gobolka banaadirba. Waxaan leeyahay garabkiinaan nahay hadday noqoto barnaamijka ka dhiidhiyeen oo ah in anshaxxumo la sameeyey insha allah annaga ka tiktokeris ahaan aniga iyo gabdhaha tiktoka ku jiro inta badan haddii la joogo waxaan diyaar u nahay inaan ka wacyigelino dadka waxaasna aysan mar dambe aysan soo laabanin aan si wada jira aan meel ugu soo wada jeesano. Run ahaantii annaga nafta kale waa dareemi karnaa waxa ay dhalinayso in wax qaldan la sameeyo waxa ka dambeyn kara waa dareemaynaa oo dad caqli leh oo soconayo oo wax walba ogaan nahay waana ka dhiidhinay haddana waa ka dhiidhinaynaa wax walba ka hor yimaada insha allah amniga gobolkeena iyo kan waddankeenaba insha allah. Gabdhuhuna ayagana amniga qalqal ma gelin doonaan insha allah, ayaga laftirkooda diyaar waa inay waddankooda hormariyaan. Waa dhammaantood waa dad wadaniyiin ah, waa dad waddankooda jecel. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin aqbalitaankaad aqbasheen inaad raaligelin ka bixisaan in waxaa kusoo beegay in wax yar si qaldan ah u fikirno oo kale qaar annaga nagamaynay si qaldan u fikireen oo maalan wax oo barankii aan ku degdegnay barankigaasna uu isku bedelay wax amniga saameynaa. Run ahaan sababta waxaas waa kutirikuteen waana riwaayad. Haddaan dib ugu laabto muuqaalka gabadha masaakiinta ahayd ee Nairobi laga qaaday, muuqaal ee iyadu gacanteeda ku dirta ma ahayn annagu inta aan xaaladda aan ka ogeyn. Waxaan ognahay oo xog ogaal aan u nahay in la jabsaday snapchatkeeda iyadoo ebel baqalad ahayd inaad jirkaaga adoo qaawan aad taleefankaaga aad ku kaydsato. Haddana si lama filaana waxaa ku dhacday in taleefankeedii laga jabsado, ciwaankeedii snapchatka dabadeedana lagala baxo. Lagumana aanay kara in qof loo diray, in qof lacag looga qaatay, waxaasna waa kutulkudeen waana been abuur. In la yiraahdo gabdhaha ayaa ku iibsaday jirkooda inay soo bandhigaan lacag $100 wax lamid a, wax aan kasoo horjeedno waaye. Gabdhaheena intaas way ka qiimo badan yihiin fartoo ku dhacday iyo si qaldano wax uga baxeen iyo nacas liita oo si qaldan wax ku bixiya ayay wax walba u dhaceen. Marka inaan annagii u bedelno wixii ganacsina annagana qalad ay nagu tahay dadka ka sameynaya inaan ka dhiidhino annaga waajib naga saaran waay. Marka waxaa leenahay dhalinyarada rabaan inay sawir qaldan ka gudbiyaan gabdhahiina soomaaliyeed waa ku qaldan tihiin waana edeb daran tihiin aan leenahay. Sidaan ognahay aaladan waa sida aaladaha kale, qof walba xurow u yahay inuu wax soo bandhigo, laakiin waxay kaga duwan tahay saameynta. Muuqaalka aad soo dhigto Facebook iyo muuqaalka aad soo dhigto TikTok way kala saameyn badan yihiin, way kala dhaqaaqi og yihiin. Sidaasaa waxaa keenaysa inuu TikTok ka saameyn bato aaladaha kale. Annaga ka TikToker ahaan, dadka ugu sarsareeya Muqdisho annaga ah, annaga ka fariisan doono dadkaasna inaan tallaabo sharci intiina dowladda ka qaadan annaga ka qaadi doono, li'anno annaga ah wejigii Soomaaliya annaga ah, annagana nalaga rabaa inaan la dagaalano dadka noocaasa oo waxyaabaha qaldan sameynayo. Ama aan wanaag usoo jeedinno ama aan la dagaalano annagu adeegsanayno oo kaashanaynana laamaha ammaanka.